gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee u ciidid Injineer Faisal Cali Waraabe iyo wafdi xisbigiisa ka tirsan oo hoggaaminayay ayaa waxa ay hadda ka soo baxeen aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland oo saacadihii la soo dhaafay ay kulan kula lahaayeen gudi ka tirsan golaha wakiilada oo loo magacaabay xal u helidda colaadda laascaanood gudoomiye Faisal oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in gudidaasi ay ka wada hadleen sidii xal loogu gaari lahaa colaadda laascaanood ka taagan talooyinkooda arrintaas la xidhiidhan ay u dhiibeen guddi ay baarlamaanku sameeyeen oo waxaad moodaa hadda degu baarlamaankeenu xildhibaanadeedu golaha baarlamaanka beriyada weytee wuxuu ahaa dee golo qabyaaladeed buu ahaa oo umu ekaan bahal qaran qabyaal qabiil uu kala fadhiyeen laakiin dee arrinta laascaanood ba dadkii ka dhigtay wake up call markaa si fiican bay yeelan waxay u shaqeeyeen sidii baarlamaan qaran bay u shaqeeyeen guddi bay sameeyeen 11 guddidaas waxay xalin ay doonayaan bal xalkii lagu dhami lahaa qalalaasa ka taageen laascaanood way wax ra'yi ahaanu haynay baan u dhiibnay insha allah tacaala xisbiga kala hadda galay magaa waa xog orsi wadadii loo marahaa iyo sidii nabad lagu socon lahaa magaalada laascaanood ayay na weydiiyey wixii marka aanu ilaahay subxaanahu wa taala inagu waan sheegnay wayna arki doonaa isla waxa ka soo baxa maan u sheegin anigu wixii ra'yi noo ahayd aniga farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin